waxaan leenahay wufood isimo akhyaar walaalayaal soo dhawaada ku soo dhawaada magaaladiina laascaanood oo aan cid idin kala hayn aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa aad iyo aad baan idiin sugaynay waa idin soo dhoweynaynaa sida ugu xurmada badan ugu karaamada badan ayaanu maaragtay idiin soo dhoweynaynaa waa ku faraxsannahay wafdi ka soo ambabaxday caasimaddii dalka inay saaka laascaanood joogto inkastoo runtii dhibaata ka jirto oo madaafiic lala dhacayo haddana dadkaanu maaragtay iska lahaa ayaa tihiin imaatikiinana waa ku faraxsannahay aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa dhankiisa ugaas maxamuud ugaas cali oo wafdiga hogaaminaya ayaa ka mahad celiyay sida loogu soo dhaweeyey magaalada laascaanood walaa aali waasxaabi wasalaam ilaaha mahad leh kadibna waxaan u mahad celinaynaa salaadiinta halkan noogu timid ee sharafka leh ee magaaladii ka hor intaana gelin meel dhexe naga hor yimid runtii waxaan dareenka la wadaagaynaa dhibaatada halkan ka dhacday waa idinla wadaagaynaa haddaan maqlan iyo haddaan idinla joognaba ilaahayna waxaan ka baryaynaa wadada saxda ee rabi ka raali yahay ee arrintan ku dhammaan karta in ilaahayna waafajiyo maalintan ramadaanan joogno fadligeeda maaragtay ilaahan ka baryaynaa marka aad iyo aad mar kale waa idin mahad celinaynaa marka goobaan isugu tegi doonaa insha allah waan isu warrami doonaa dhaqanka soomaaliyeed ayaa loo soo gelbiyey magaalada laascaanood si ay indhahooda ugu soo arkaan khasaaraha baaxadda leh iyo duqeynta ay ciidamada somalilan ka geysteen magaalada laascaanood